balse siyaasiyiinta awood uma ay lahan in ay internetka ay wax ka kontaroolaan. Bulshadu aaladda internetku waa halka habfakankoodii iyagana laga qaaweeyo. Sheyga ay rabaan shirkadahani ayay dadka ku mashquuliyaan. Sheyga ay rabaanna bulshada kuma ay dhexfaafiyaan. Meel waliba ee uu ka soo horbaxana bulshadu waa ay ka qariyaan. Shey aysan rabin sabab la'aan dad badan maba uu gaarayo. Internetka dhexdii haddii aad ku aragtay shey aad u faafay oo malaayiin xitaa dad aad u badan oo boqolaal milyan ah ay wada arkeen, muxtamalan sheega sababta iyo ujeedada ka dambeysa in la fiiriyo waxyaabo badan ayaa laga faa'iidi karaa. Inkastoo waxyaabaha noocaasi oo kale ah taxadarka iyo bulshada baraarugsan ay soo jeedinayaan, waddan waliba waxyaabo isaga u gaar ah oo isaga un quseeya bulshada kale aysan arki doonin ayay maanta wax walba u kala qaybsan yihiin. Haddii ay siyaasad noqoto, siyaasiga aanan loo baahnayn TV un mooye, internetka kuma ay arkayaan. Dadka shacabka siyaasiga u fiican ee wax u qaban doona TV-gu kuma ay arki doonaan. Haddii siyaasiga uu yahay mid ka hor imaanaya waxyaabaha iyo nidaamka adduunka ka jiro, haddii internetka ay ku arkaanna bulshada oo dhan kuma ay wada arki doonaan. Faallooyinkiisi siyaasiga aad ayay u yaraan doonaan. Qof aanan la aqoonin ayuu bulshada uu ku dhex noqon doonaa. Tanina waa wax si wanaagsan maanta loo wada ogyahay. Siyaasi ayaa isaga oo aanan la aqoonin maalmo gudahoodii ama xitaa waxa uu ka saameeyay badnaan doona siyaasiyiin sanada badan saaxadda siyaasadda ku soo guda jiray. Dabcanna buunbuunintani ilaa iyo heerkani maaha wax siyaasiga isaga un gacantiisii uu ku sameeyey, balse brojekti iyo mashruuc jira ayuu siyaasiga hormuud u yahay. Dadka badankoodiise hadallada loo soo dhiibay ee aadka loo buunbuuniyey ayay u malayn karaan halku dhig iyo hal abuur siyaasiga uu la yimid in ay tahay. Sidani oo kalena dadka shacabka cidda ay dooran doonaan social media ayaa laga soo qaabeeyaa. Laga yaabee dadka qaar inay u maleeyaan waxyaabahani wax aanan xaqiiqo ahayn. Doorashooyinka Maraykanka marka la gaaro, Maraykanka oo ah waddanka ugu awoodda, ugu dhaqaalaha, ugu siyaasad xasilooni badan dunida, marka la gaaro social media, sharciyo iyo go'aano adag ayaa loo soo saaraa. Siyaasi la buunbuunin kara iskaba dhaafe siyaasiga lacag wata, xitaa telefishinada iyo social media lacagtiisii iskuma xayeysiin karo ilaa guddiga doorashooyinka inta ay ogolaadaan un mooye. Waayo Maraykanka gudihiisii in badan ayaa ka dhacday in siyaasadda xagga iyo social media in faragelin lagu sameeyey. Tanina mar haddii Maraykanka oo ah waddan waxyaabahani oo dhan kontrooli kara, sidaa ay carqalad ay ugu noqon garto arrimaha siyaasadda ee gudaha bulshooyinka wadamada kale ee internet iyo TV aananba awood u lahayn in ay kontaroolaan, sida ay caqabad ugu noqon karto qof walba ayaa saadaalin kara. Waxaa shirkadahani iyagana ka sii waaweyn social media xarumaha maalgashiga, xarumaha maamulka dhaqaalaha, exchange-yada waaweyn. Waayo xarumahani waa halka shirkadahani social media saxaafadda hantidoodii oo dhan ay taalo. Waa halka taageerada tooska ay ka helaan shirkadahani dadka habka ay u fakirin lahaayeen iyo habka ay wax u soo gudbin lahaayeen oo dhan qaaweeya. Halkani shirkadahani maalgashiga go'aankani ka soo baxaa shirkadahani kale ee meediyaha qasab ayay ku tahay in ay fuliyaan. Cagsigeedii dhulka oo dhan hantidoodii meel ay geliyaan ma ay heli doonaan. Tusaale, shirkadda Facebook-a iyo shirkadaha kale ee la midka ah qiimahoodii boqolaalka bilyan ee dollar iyo bilyoneerada adduunka hantidoodii waxa ay ku jirtaa suuqyada caalamka. Daqiiqadba daqiiqada xigta marka ay faa'iidayaan iyo mar ay khasaaraan ayay hantidoodii u dhaxaysaa. Waa dad hantidoodii si caalami ah loo maamulayo. Haddaba dadkani suurtagal ma noqon kartaa in ay ka hor imaadaan? Khaasatan halis weyn ayay ku tahay dhaqaalahoodii haddii ay diidaan go'aanada iyo fikradaha loo soo bandhigo shirkad diidiida dhaqaalaheedii. Nidaamkii loo maamuli lahaa oo dhan burbur ayaa ku imaada. Waayadani dambe waxaa la arkay shinkado qiimahoodii balaayiin dollar ah oo si weyn u khasaaray. Inkastoo sababta rasmiga shinkadaha Maraykanka ay u khasaareen aanan la ogaan karin, haddana waxaa jiri kara marka sabirkani la fiiriyo waxyaabaha sababi kara in ay khasaaraan. Waayo shinkad balaayiin dollar ah qiimaheedii uu
لأك يهي إن سبب آنم موقنين إني أقسامتو وآغن شاكي بادن لغا موجين كرو هدابا شنكادهاني إياغ أو أدون كوردن سيدا أغو فافاي إن أي أمر ديدا أي سمايان خانتيدو دي ميل أي ديكتان أولك كما أيهلي كران قصب أي سيدا أي أغو تهي إن شرعي دقاغ أيوه كان سمان شنكادهاني وحا إياغن كسيواوين بنجيدة واوين اي عالم كسيدة IMF اي حرومها لميدكا كواني وا حرومو ايغا بالعاق تسامايا وما باهنو إلا ما ملالعاق وادد اوود دقالها اودن سيدة اي غبان ايغا كسامايا درجبة كلا اي كسي سريسا وادد سو دجيا بنجيدة اي النظام كدقالها الدنيدة اغاقتي اي سياسة عصوب لغا سو بلاو إلا يون اي مرايكان كا دولده واوين اي تلا اي فكر اي اسو جيديان حاجة اي دقالها قوانذ اي قادن لهايين شنكذا هاني وحا دينك قاطو سياسيين تهوسي ودامده انجريز كاوه دولت اهد وين اسكو فينلانشا دقالنا هايستا حدانا شنكذا هاني ايو ديمو اوكا قاطا شنكذا هاني مجنكتو ادلا حساب تانتو سوان تقال ما اهد دونيدا ان اهد مقاشو سياسي اما حتى دونيد اوهدان ان تمضاحا اي جنكتو قف داليليو اما اوهان جبايو ان او دعوين دونو IMF كليا وحاد كدونتا قف دلي عيني او دهايو بنجيغا وحدينا كما قادن دونو لكن بنجيغا سياسي اما قف مسولة او وحكشيغيو ان او دعوين دونو اما بنجيغا ودقاقدن انو كسوعدا سورتقال ماها ان اد سياسيين تكسودا حاكتو سورتقال لماها وايو شنكالاهاني وا اي كسرين سياسيين تا اي دادك شعبكا اي حتى ميديها وددك لعقتا وراقضاها لاستعمال اودان ايغا سمايا وددك سياسة اسود جيا وددك كونترول السعير بارنك يووح والبا او دقالكو سابسا ددك نما داما اوود دقالها اودان قعانتا ايكو هايان سورتا قلماها انقو آنا ذو ذي لديدو وحا كواني لانشي حرومها قرام ذميذوبي يهي اذاها كلادوان اي قرام ذميذوبي قوانك كصوبحا قرام ذميذوبي دونيد اودان سيدي وحي اوكالي اذا عد آنا لغا شيغي دونين مجنطو وبسايد آنان قرن دونين حوك دا قرمد مذوبي مجنطو سياسيين تو سي شروط لآنا غو آنا دا قرمد مذوبي ما اي ديدي كران وحا كميدا تصالا هان حلي آنان فوغين تلالكي كرونها إن ماسك لحيرتو هين حتى قفك آنان تلالين ديارت مراعي كران لدهاي أما مقايدها قرن قفك آنان تلالين ما اوغلي كرو غو آن كان دولدها أدونك نحذوذي سيدا إن اسككو بيستين او كالي واغو آنو دوشي سنكا صوبحاي حاجة ايا قرمي دميذوبي مالما ادو بادان سياسيين تا زومكا ايا امرو لغو سين جيري انتا وحاكو سيحيغا قويسا سكارا او هانتيدة دونيدة اودان ايا اسكا هايستا ايا ايا كونترولا وحوليبا قويسس كانينا واكوه هي اذهني قرمد مذوبي ايغا غعانتا كو هيا اي شيطان كي وينا اي امرادي سي اي كشاقين لهايين وحا لغا يابا ان قف او اسدهو وحيابا هاني اودان سياسيين ته انتا اي مذوبان مايكا هورتغان سي اي اوغو هورتغي كران مجنتو وايا مرها دي اوودا دقالها اودان غعانتا لغو هايو عد ولبا عد دقاله هيدي درته دي وحو ديدي دونتا اما كهر ايمان دونتا مجنتو قف وليبا دنتيسي إيا دقاليهيسي إيا إنتا أو إساغا أو نفقسان كان أيوكا فكرا إدكا فكرتا دنتا بولشادا إيا دنتا إنداد كالبابي إيا إياد أو واح نفقيا آنان أو جرن مجرطو قويساس كان أو سرايا حانتي دودي إيا سيد أي أو نوليهين سوغتا قال ماها إناد أغطو قف مسولة أو داد كاني كهات ليو إلا إنترنت كا إن آدكو أغطو داد إسكا شعبا أو هادل كودي سامين آنان لهين واح مهيم أهنا آنان نقن دونين أو إنترنت كا دليعيا سيدة تسالة إناغ أوكالي وايو إناغ هادل كاني واح سامين أما واح مهيم أو إياغ أو أوليهي أما أو اللهان كرا مجنطو حتى هادي داد كا أي أغادان واح أي كبدالي كران أما واح قصوكو رايا مجنطو لكن قف مسؤولة أو هذا الكيسي لقدرين كرا دوني ذا أو لنا لغوة ذا مقلي كرا أو دلائعين كرا أما فرمتكو فيغي كرا مجنطو سور تقال ماها سياسيين تيهور حتى مرك ديوان كودي ديبلو فيغيو إن أتكا سو أغطو حدوا دادك الشعب كا إيهوسي
balse sid ay u nool yihiin wixii ay baran lahaayeen wixii ay ku mashquuli lahaayeen dadkani qaabka ay u fakeen lahaayeen hantida ay shaqeysan lahaayeen iyo halka ay ku bixin lahaayeen iyo deymaha oo dhan iyo dadkani shacabka in aysan waligoodii waxba aysan qabsanin sida adoomo shaqeeya oo waxba dhulka aanan ka qaadanin in ay noqdaan kuwa dhonkii sano marka ay xaaladoodii xumaataba siyaasiyiinta loo kala bedelo in ay dadkani ay noqdaan marka ay qaankood bulshadani qayb ka mid ah qor iyo hub ay qaataanna maxkamad iyo xabsi lagu ciqaabo in loo sameeyo waliba marka ay xaaladda ay ka sii darto in qaramada midoobay iyo hay-ado waaweyn in loo soo adeegsado waa wax adduunka loo sameeyey waana nidaamka adduunka uu ku shaqeeyo sida sabankani ka muuqata dadka shacabka waxaa gacanta ku hayo asal ahaan shaytaanka iyo xisbigiisii laakiin 99% dadkani hoose ee shacabka ma ay arkaan xitaa qofkii u sheegaa dadkani in sidani maskaxdoodii iyo wax walba qaabkay u nool yihiin in la gumaysanayo oo maskixiyan loo haysto wax ay u maleeyaan aragti shinqoola in maskaxda qofka lagu camiray sida wax quraafaah in qofka uu akhrinayo waxa ayna bilaabaan in ay tusaale ay u soo qaataan siyaasiyiinta waxyaabahani may ka hortagaan ama dadka oo dhan dad gaar ah miyaa ka caqli badan oo waxyaabahani arkay in dadkanina sidani loo gumaysto mekaanizmka ugu weyn ee ka qayb qaadanayo waa aqoonta iyo dhaqaalaha kontroolka dhaqaalaha dunida waxaa gacanta ku hayo qoysas gaar ah oo aanan la maxkamadeyn karin qoysas gaar ah oo aanay jirin wax dembi ah iskabadaa dembi iyo maxkamad arrimaha waaweyn adduunka meel walba bilaa baasaboor bilaa nambar meel walba ayay tagi karaan tusaale boqortooyada ingiriiska boqonka dhowaan loo caleemo saaray dunida meel uusan tagi karin ma jirto cid maxkamadeyn karta ama dembi uu geli karaa ma jirto xitaa in la taabta ayaa oo mamnuuca haddaba boqonkani dad kale oo la mid ah oo qoysas gaar ah oo wax dembi ahba aanan gelin oo keligoodii un dhaqaale gacanta ku haystaa cid walbana kontarooli karaa siyaasiyiintana amar walba u soo gudbin karaa waayo siyaasiyiintu laftinkoodii waa dad maamulo un mooye dhaqaalaha dadka haysta ayaa siyaasiyiintu ay u jilicsan yihiin in ay ka amar qaataan sidaasi darteeda qoysaskani in aanan xogtoodii la maqlin macluumaadkoodiina uusan faafsanayn waxa ugu weyn ee sabab uu u noqday in bulshada jaahil ay ka noqdaan wixii qorshaa ee qoysaskani ay ku heshiiyeen ay rabaanna in dunida oo dhan laga dhaqangeliyo kanaalada qaramada midoobay ayaa dadkani loogu soo isboonsan gareeyaa ama waddan walba si gaar ah ayaa qaramada midoobay waxyaabo ay siyaasiyiinta u soo bandhigtaa hadba wasiirka ayaa cidda ay quseen sabab keeni kartana waa loo soo bandhigaa waddan ama dad shacab ah oo awood u leh in qaramada midoobay ay iska diidaan ma jirto ama in ay diidaan nidaamka dhaqaalaha ee dunida kolkaasi awoodda iyo xaakimiyadda shaytaanka oo dhan ayaa bunbun ku imaanayo laakiin inta uu shaytaanka nidaamka dhaqaalaha adduunka isaga una cid taabacsan ay gacanta ku hayaan waa mid awooddiisii sii laba jibaarmi doonta dadka shacabkuna subaxdii aroortii hore ilaa iyo galabtii mashquul aanan xitaa weligii laga nasan doonin ayuu cimigoodii uu ku dhammaanayaa asal ahaan haddii dowladuhu wax canshuurah aysan qaadi lahayn sidoo kalena nolosha dadka bulshada mid iskaashi oo kale ah oo sooshiyaal ah ay ka dhigi lahaayeen kolkaasi dadka shacabka ee aroon walba ka lahaa culays badan ayaa ka degi lahaa kolkaasina shaytaanka ugu sarreeya qorshooyinkiisii bulshadani in badan oo ka mid ah kuma uusan guulaysan lahayn laakiin tani waxa ay albaab u tahay in shaytaankaba la arko haddii dadka dad isku wada tiirsan oo sooshiyaal ah ay wada noqdaan xilliga awood weyn ayaa dhalan karta awooddaana in shaytaanka la arko wax walbana in su'aal laga keeno natiijadeedii maadaama ay noqon doonto cid rabta ama shaydaan rabaa in la fahmaa ma jiro laakiin marka ay dadka oo dhan calooshoodii ay ku mashquulsan yihiin shaydaankuna isaga oo aanan muuqanin ayuu hooshiisii si tartiiba uu u fulinayaa haddaba nidaamka aad u nooshahay iyo nidaamka dadka bulshada kuugu hareeraysan ay u nool yihiin iyo sida sabirkani ka muuqataa wax farqiya ma u dhexeeyaan